بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت وحنا دوني يا إنا نكهد له حالات أبارها قبل الله بري أو أحمد كسي درايسا معلم ما معلم تقدم بيسا وحنا باغ غير كل واحد يا بدح وينها قرنك مدن أحمد محمد محمود سيلاني وحنا مر لبعض كعب سوين وقعبنا هنا جديد جود قرنك وقدوميها ويا هاي مدح وينك وينك مدن سيلي مدح وين مركو روح الكوشي جينا اما كوسو بدي جينا قبل هذه بري لقصو بلا ابو قبل كاتوغدير الى قبل هذا قدم برن يو لاسقري ابارت مالين بمالين تقدم بسوا متكسي دريسا دنيا دي وي دماتي بل سدت كلفتي سيبا كوتشي حال emergency oo ah mid khatar ah anigu ah odayaal dhaqameedka ama salaadiinta gobolka Saraar waxa dadkii laga soo daad gureynaya afarta Beenijabo laga soo daad gureynaya waxaan madaxweyne si weyn kaaga codsanayna in xaaladda gobolada bari ee laga soo bilaabo Togdheer ilaa iyo gobolada ugu bariyeeya dalka inay noqoto ama aad si weyn ugu kacdo oo adigu awalba diyaar baad u ahayd bulshooyinka reer Soomaaliland aad dareensiiso inay gobolada bari oo ahaa goboladii xooluhu saldhiga u ahaayeen xoolaha nool ee ku nooleen in xoolihii iska daayay dadkii maanta uu soconayo taas waa taa gudida guud ee qaranka waxaanu kaga cabanaynaa madaxweyne gudidan xilliga aad samaysay waxay xilligii abaaruhu ka jireen gobolada galbeed dhammaantood waxay ka soo wada jeedaan galbeed uma diidanin inay galbeed ka soo jeedaan laakiin dalka Soomaaliland baa xadiisa iyo dhulka ay abaaruhu heleen iyo sida looga helay wax dareen ah ama wax socod ah ama wax haba yaraatee iskala bixin oo ay ku sameeyeen ma jirto marka ay ugu fog yihiin ee ay islaahdeen waxaad gaadheen socdaal baad samaysay waa markii Burco soo gaaraa taasuna midna anfacaysa maaha gudoomiyaha oo Ahmed wuxuu wariyay kuxigeenka gudoomiyenimadiisi waxay soo dhaaf weeyday galbeed hadaan ilaaho buur bay soo dhaaf weeyday tii kuma khaldani waayo mar qura maanaan arag madaxweyne kuxigeenkii oo u socda abaaraha ayaa dalka maraya maanaan maqal maanaan arag tii hadii aan been sheegayo waa laygu qaban karaa balse gudidu dhammaanteed ma soo dhaafta Hargeysa markaa sidee bay uga warhayn kartaa xaaladda abaarta ee bari sidee bay iyadoo dalka marka saddex meelood laga dhigo laba meelood ay bari tahay abaartiina si weyn u saameysay tii kama warhayn karaan Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa oodka dheer kuma dhaxan jirto waxaanu jecelahay madaxweyne haddaanu nahay madax dhaqameedadii haddaanu bulshooyintii nahay waxaanu jecelahay gudidaasu hawsha meeshay ka qaban karayaan ha ka qabteen laakiin gudi kale oo annaga noo dhow oo og waxa aanu qabno oo dareemaysa oo meel lagala soo toosaysa dee in aad nooga dhigto gudi laakiin gudi war loo dirayo oo telefoon loo diraya timayaga marka la yiraahdo imika ceel cadee dad baa ku dhaw farda lagu dooxo dad baa ku dhintay habareeshi waa dimbeeshay tahay ma ba garanayaan bal exam ka qaado war dhulka ma garanaysan dhe dhulka ka sii bareeyayna iyada hadalkeeda bada marka waxa lu si weyn mar horo na way ku sheegeen odayaasha dhaqanku bulshaduna way ku sheegtay waxaanu jecelahay gudidii abaaraha ee dadkan duruufta la qaybsan lahayd ee ogaan lahayd in aad nooga samayso lama waayine dee dad noo dhow oo dareemi karaya oo ceergaabo jooga oo burco jooga oo barayn jooga oo laascaano jooga laakiin nin Hargeysa jooga markuu ugu fogaado hadduu soo gudbo barbaray maraya nama anfacayso taas waa taa waxaan si weyn u hambalyeynayaa oo aan tahniyad u dirayaa madax dhaqameedadii salaadiinta iyo cuqaasha lahaa ee ka soo jeeday galbeed
ee ka damqaday bari abaarta haysa ee baaqa dheerka jeediyey si weyn baan u hambalyeynaynaa. Waxaana leeyahay waa mid aanu idii hayno, waa mid aanu idinka filaynay, waa mid aad mudan tihiin. Waxaan mar labaad iyagana tahniyad u dirayaa oo aan hambalyeynayaa madax dhaqameedada ka soo jeeda gobollada bari ee socdaalka ku marayay, iyaga oo aan waxba gacanta ku haynin, haddana dadku siday wax u qabaan dareen dheer ka muujinayey ama baaqayey ama socdaal ku sameynayey. Mar saddexaad, waxaan la hadlayaa bulshada weynta gobollada bari dhammaanteed ee qurbaha ku maqan, war nin walowba cid kale waxaa tarine dadkii aad ka timi ee u maqnayd maanta xaaladoodu waxay ku sugan tahay dunyo waa la istaayey, dadkii waxay ku sugan tahay xaalad khatara. Dadkaasuna waxay u madhaan waa biyo la-aan. Saddex boqol oo kilomitir ayaa biyaha looga qaadaa. Waxaan si weyn u codsanayaa bulsho weynta, waad soo bixiseen oo waad qabateen, balse maanta dadkii way ka sii daraysa xaaladooda. Dadkii sidii loo soo daadgurayn lahaa ayuunbaa hawsheeda lagu jiraa. Marka waxaan odhan lahaa war ka kaca fadhiga, war sida dumarku wax u dareemeen, raggow wax u dareema, war sida dumarku wax u damqadeen, u damqada, war maanta ninkii islahaa adiga uunbaa keligaa dabaal barkad ku jirow, hooyada iyo aabbaha waxay u dhintaan waa biyalaan. Waxaa lay sheegayey oo nabar hore TV ka daawanayay, dadyow may dad go'ay oo wax lagu maydhin la waayey oo dadkii socdaalka sameeyey gudiyada abaaraha ka mid ahaa ay biyihii maasuxad ahaa siiyeen. Xaaladda gobollada bari hasii kala daraatee waa mid aad iyo aad u khatara. Waxaan kale oo baaq u dirayaa ninkii rajo ka raba dalkano, ninkii rajo ka raba dalkano ee doonaya inuu xil ka qabto, caruur uma sheekaynaysid oo meel ay odhanaysid caruuray waxa weeyaan madaxweyne siinaayo wixii uu qabanayay wuu qabtay, wixii kale uu qaban karaan wuu qabanayaa. Waddadii uu maray ha ku mashquulile wax ku soo kordhi dalkan lagaa qoro oo aanu wax noo soo bandhi. War jabuutida intaa noo jirta gaadhi raashina raggiina siilaanyo le wuxuu iibiyey berbera, wuxuu iibiyey madaarkii, war gaadhi raashina jabuutida haddaydaa nooga keeni karin, berri maxaad wax lagaga duunaysaan? Ma aha, waxaan odhan lahaa ninkii rajo ka rabay madaxnimo doonayow haykalkan isagu wuu goostay, dadkiisuna raalli bay kaga yihiin wixii uu qabtay. Waxaan odhan lahaa carabkii waxa laga hayaa game noomtaani, war khuuro kala keena oo wax kale oo dadka anfaca caruur uma sheekaynaysaan. Bulsho weynta reer Soomaalilandna waxaan odhan lahaa war waxaad ku ducaysataan xildhibaanada xildhibaanana oo kale in Ilaahay inooga yeelo. Anigu ma aqaano TV-gaas aan ku arko, laakiin wadaninimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo laabtiisa furan ee u furan inuu soo xildhibaan yahay oo dalko dhan u yahay ayaa i bartay. Waxaad ka ducaysataan xildhibaan qabiile ka ducaysta, waxa weeyaan qabiile dugsigayga hoose macalin buu ii ahaa. Macalin hay ahaadee wuxuu maanta haddana xildhibaan la noqday, iyadoo xilligaaba ardaydu ay ka cabayn jirtay, odhan jirtay waxa uu noo dhigo, maadada uu noo dhigaa maaha midna afacda oo imaamulka kaga cabayn jirtay. Tii baa haddana xildhibaan Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka adhiga lala quustay geela u dirtaa, kii baa haddana xildhibaan laga sii dhiga. Maalintii aan TV-ga daawadaba wuu qaylinayaa, wuu hadlayaa, tribism buu isticmaalayaa, madaxdii buu cambaaraynayaa. War xildhibaan dee laguma soo dooran inaad madaxda iyo madaxweynaha iyo aad had iyo jeer noqdad un yeesho, war bal waxaad xildhibaan ku tahay iyo dadkii kusoo doortay feedback ama wax
ay ka anfaco dalka dii loo sheegay ilaa caruur uma sheekeyn sidoo arday waxuma dhigisid maanta waxa weeye maalin walba qaylo aan macno ku jirin baa midiyaha aad ka daawanaysaa cambaarayn madaxweynihii cambaarayn guddoomihii guurtida cambaarayn reernimo taas wax maanta lagaaga fadhiyey maaha sida xildhibaanacna oo kale ilaahay ha kaa dhigo baanu ku odhan lahayn adigana taasuna waa taa waxaan hadalkayga ku soo ururinaya soomaalilan ninkii rajo ka doonayo khaasatan kuwa madaxweynenimada maanta u diyaarka ah ee xisbiyada war dadkan waxay idin ka qoraan oo ay ku soo joogsadaan maanta wax kaga iibsada berito no more talk berito ninkii shalay aalada qoon waxaad ku qanacsantihiin dad baa loo soo galay dad baa hudheel hebel baan ku macsuumnay bal waxaas ha dhowto waxaad cidna kaga helaysaan ama waxaan idinku soo dhoweynayna may dadkiiba socoyi adeer ha ku qancina daaraha ka dhaadheer ee Hargeysa iyo xaflada aad waxaad ku qanacdaan inaad dhiibta iyo duruufta la qaybsataan dadka aad cidka ka duwanaysaan haddii aydan haykalkaa gaari karaynin oo aydan quuri karin inaad dadka wax u qabataan goorma wax u qaban doontaan maanta la idinka baahan yahay maanta waxa weeyaan inaad maanta dadka abaaraha la qaybsataan dhibaatada la qaybsataan gaajada la qaybsataan baahida la qaybsataan balse ma aha Hargeysa inaad marba ugu baaqdaan oo tiraahdaan waxaa lagu soo xisbi waxa ku soo biiray bulsho badan taas waxay tilmaamaysaa inaydan waddanka rajo ka damacsanayn madaxweynenimadana aad idinku sidii riyo riyo iyo malaawaalu aad moodeen inay idinku soo degayso annagu qofkii maanta dadka la qaybsada haddaanu nahay madax dhaqameedadii haddaanu nahay salaadiintii qofkii dadka la qaybsada baahida iyo duruufta nololeed ee maanta dadka dhex jooga ayuun baan u dareemi karnaa Britana inuu hoggaanka bedeli karo laakiin nin maanta mujtamacii waxay ku noolaayeen arki waayo waxba yaanu Britana maxay ahaytay annaga durbaan loo soo tumanay hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa xaaladda gobolka Saraareed oo aan haddeer joogo magaalooyin badan oo iyo tuulooyin badan oo aan socdaal ku maray oo ay ka mid tahay Habareeshe oo ay ka mid tahay Buqdhargeyn oo ay ka mid tahay Farda lagu duuxo oo ay ka mid tahay Ceegaag oo ay ka mid tahay Galjano magaalooyinka dhibaatada ka taagan iyo biyo la'aantu waxay sababtaa in dadku dhinto waabaaru ku dhintay xagan bari waanu baxay sidaas si leeg Ceelcadde Waridaad Fadhigaab magaalooyinka dhulkaas maanta dadku wuxuu dhintaa waa biyo waxaan oran lahaa waxaan dawladda u sheegi lahaa war gurmadkiini idinka oo aanan ka abaalka darin haddana wuxuu u baahan yahay labanlaa wuxuu u baahan yahay dunida in loo bandhigo wuxuu u baahan yahay maanta inaan dadka lagu mashquulinin dekadii buu silaayeybiyey airbootkii buu biyey war dadka waxaa ku mashquulinay bal dadkan horta safe yourself horta bal ka dhiga dadka oo dadka maanta caruur uma sheekeynaysaan iyo caame waxa weeyaan berber halkeedii bay tahay madaxweyne silaayeyo waxaan boqolka sano soo socda u kordheen buu u kordhiyey waxa weeyaan ninkii silaayeyo wax dhaama keenayo dehati burhaanikum way ku furantahay laakiin annaga wixii uu madaxweynuhu qabtay iyo waxtarkiisii annaga marba nuqdadu ha nooga yeelin waxaan idoodan lahaa waxaan ahayn ku mashquula xisbiyada mucaaradka muxaafidka war dadkii baaba dhimanaya meel dad ka dhimanayo miyaa la yahda aroos baa laga gingaamayaa waa inkirid waa waxaan caqliga geli karin waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa gobolka Saraar iyo gobolada iga sii bareeyayba waxaa ka taagan dhacdo mid aad iyo aad oo aan horena dadka u soo marin haddeerna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu raxmaadkiisa dadku isma aqoon isma arki jirin waxaanu baahay iyo waxaanu calaacala ma dhici jirin waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka inuu Ilaahay soo kala furto.
I'm Sultan Suleiman Adan. Today I want to talk donors. Always the donors, they say, we are ready to help Somaliland the election. Today we are not ready election, but we are going to die. So we want to assist us or to support us. If they want to make us as the election, today we are not ready, but we ready to how to life. So we are talking all donors. Today the situation of Somaliland is going to be a SOS. It's a situation of Somaliland. We cannot. It seems a worse thing. So today, I like to talk all donors to help us, Somaliland, because the people and their animals are going to die. So tomorrow, when we are ready to make an election, please, you will come. But today, there is no water, there is no food, there is no medicine, there is no shelters. Today, we need support, all donors. Today, we need supporters, we need support. Also, we need water, first. Second, we need water. Third, we need water. Four, we need food. Today, all Somaliland people, they are going to die of water. There is no water. Please, we are talking humanitarian, like as a humanitarian. Bring us as soon as possible. If you always, you will talk our election. Please, today, we like to talk our condition. We call our president, he call all of them. We ready today to help us.